imika damageka yimi imika dadki dhinte dad dhintay dhig qubtay inaan lama soocelinayo, laakiin aniga imaad fahmine de waxay ahayd wadahadalku. Waxanba intaanay dhicin oo dhibaatadaniba aanay dhicin oo dhiiggu aanu quban in la wada hadlo. hadii la kala Wadahadalkana kumaan baxayo odhanin iyo takhasus weyn hadii la gurigaaga, kala baxayo gurigaaga lagugu tago in lagula hadlo kumaan odhanin. hadii la kala Imikada yar baxayo laftigeedana, imikada yar laftigeedana waxa la caano qubtay dabadii la qabay. Imikada yar laftigeedana de anigu waxaan ku taaganay war uga soo baxa oo dabeetana markaa ka soo baxdaan meesha ayadaa damage dhac oo dhan kastaba de damage ka dhac. Imika wixii ka dambeyana dee hal la wada hadlo oo meesha ka soo baxa oo dabeetana de yacni labada dhanba ha laysu yimaado oo dhankaana waxa laga tago, dhankaana waxa laga tago, ha la wada fadhiista, ha la wada hadlo. aad يا aad baad اه mahadsan brother you see ده انا كان سوق قطي هلو السلام انا عليكم. سلام انا كم يوم سينا ككلي انا كان ككلي. كان سوري اوكي السلام عليكم. عليكم السلام كيف حالك اوكي سلام يا باب. قبلنا صوماليات ونكسن باصور راعيو كالتون كالتون واكو سلامي نادر ايه وان كا قاضي ولا عاد بنكو سلامي. ثانك يو. فكر كي كان كديب تاميا ها سيدي باي ارنتن مير فوق بالك تاغي حالد واضغتي ان جرادري وحي ليه نيو نوغا بحا ما شينا ان حكومة دينا وحي ليه دحي حد كان جاري حد كينا الربان تاو دحيية الربان تاو نرق ايه الدمر ويدا قالا بايا حال وحي ليك رعالتن أنا كلي إن أنت وي جنبه مغمغلا وحي كوري يموغي لكن مكان هذا أنا حاجات خاصة الله يسامح قبرت له صورة عينك اللي سكت شي ورا قبرت لي صومات سلامين انك كلك عدوى انك لك حي ما اه ادق على هاي اه انا قدك انا قدك يا اخي طيب ده قبرت له قول لي قبرت له صورة انك هذا صوبة طيب ما عرفت ضدك لا سعودي صار راعي الناس النقطة وين وانت سلام يا بابو هذه هي خيارتي هي كلتون هي قبر ده عقلي كحر وهي قبر نكن كلام محمد محمد بون سلام يا سلام انا ارنتابيو ارنتابيو كتي غدان كديتو نيو هورتا رونتي انو وين كسو مقناي ميشيو ما جوجنا لاس انود سيداي واخ كو بلاامينا الهي باي نغا اوغ لكن حقيقه انو وان اوغاي سيداي واخ كو بلاامين ان هداد ارغتو وخا ليدي لو قفو من ديغو كدادر الى ادركتا كي كلي gar ha iska qaadi anigu boqorkow siday wax ku ma ogin ya ilaahay ma ogin ya ilaahay ba ogi waan ogahay kala saar dhegayso siday wax ku bilaabeen haddaan idiin sheego ilaahay ba inagu og baad tiri haddana waxaa tiri maay adigu yaa tahay walaal adigu cumarow yaa tahay tuug tuug horta dee haybtayda u kaadiyo anigu ujeedadeedu ma ka hadlayana aad dhegayso maay hadda yaa tahay dad baan topigan u furnayne walaalo adigu yaa tahay ilaahay baan ku dhalay ma hawl shaalaatay ilaahay baan ku dhalay Soomaaliland baan inaad irhaa هاي مهور سالاسة سالو كرتين دي إلهي ما كناري أنا هو هور سالاس سالو كرتين دي هور سالاس اللي هو إسكام وان إسكام بقى كأنه نادر قاتو أسكار بانو هاي ورد دول كودي ما تذكر لغو هايستا دول كودي عندنا لغو ما قبصدو إلهي لما أقولا شرعنا ما أقولا إيه وحسو ما اللي هذا خصم كم تقطع ماله إذا ما ذن هلا قصو قادو تد عيد اللي دلقي وأخره ده هورا وحبات كبير وده عسكر إنك واحد عسكر لو أنا وين أنا وكم حين كسو كم عسكر هبار ولا ما تو عشان هبار ولا كوجرتي ميسن عسكر تنشوك توا خالد انتهي وأنا خالد أنت تكل اللي دلقي هذا يدوران يجوا حبات هب بيلعبين با هذا يبلعب سر دول كودي ما إن إذا كان لقى سوق هذا oo aynabay oog la keeno halka ay nuxad kala leenay dhulbaantay oo lala hadlo maxaad ka qabtaa marka anu waxa soo horjeeda totaliga sababtan ay weydiin maxaad soo horjeeda maxaad soo horjeeda xaqay taariikhda ka dhacday reer iidaha dhulkan alaalahay iga baxa oo wayo ma haysa reer dhulbaantay waa jirada habar wala iniga dadti waa jirada habar wala abu saad musa uu soo sheegay iniga jirada aniga dadti ma haysa wala dadti reer ma haysa idii iga baxo waa ku kayaga alaade eeg aqoon ma ku sheegay hadaba ana ina adeer kaaye mid baa ku sheegay qabso mala maad barane war horta inaad baaba u yiri kaadi bari waxa aad baran ma ku sheegay dhulka hadii ilay iskuul ceer gaaban aad noo qaybiya iskuul aad bari ma ku sheegay
وأنا إدري صورته حد كسومالا ومرك سعلمي يسن كورها الله يسن شامع عدي يسن كورها الله هذا اللي كيسدي حيرامين تقولها دي دواجيب في لورتي أنا هذا وصلنا له الله يسو سومالي لان حد كيدا وحد دي دي أوباب إيه سومالي حد كإتوبية إيه أغادين إيه غاسي حي برحد دي غاقفر إيه غاسي حي حي إني إتوبية لميدو بيان وانا يكوكي بوضيك كتبين qolada leeyahay gaarisa iyaga saxayahay inay la midoobaan kismaayo waana yihiin jabuuti isaga saxay inuu goosanayo waa qaramada midoobay adduunada meel baa la wadaleeyay de waxba la wadaleeyay halkaas laga saxay inaku waxaynu saxay xadkaasi inaanu jirin horta xad Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxeeya ila maalintii ina igaal iyo qabqablayaasi Soomaaliland watay ay baabiyeen maanta saxad ugu dambaysay wax had oo aad leedahay ma jirto هدي حد كاسي صور نقضه برادك هدول صور نقضه وينو بابا حد كي وقادين ولا قلنا نقول حد كاره وينو بابا حد كي يمانيت السعودي يقول انت 100 كيلومتر كايستو وينو كبا بايل كيس بلال بالوقرة دي وينو بابا حد كن كويت ايه العراق القوستين مقالة كم ده وينو بابا سيدا تشايل كاوهدين ما تيرو حد اي نولي لإساقون باقي هذا او بير سوكو سيكيه ما تيرو حد ادحي الصوماليا يسومالان وينو بابي إنه إنك أسيحنا إنا لوشرين سيدا أي أغادين كو أسيحين إن أو أي إتوبية اللي مدوبة يعني أسيحين سيحونا مربوها إذكا أقول اللي مجرتو أدو يدن ما أقول أحد قردان كانت كتورانيسا حد إنو دحية إنك إيا مثل هذا بوتلان مجرو وإنكو إما كسميس وكبحة أبا هذا كبحة والحيق سنتهاي وحنكو شيئية waxay ama had jira ama had ha jiraamayaanu jirin adduunku waa madax yaa majniyo madaxweyne xasan sheekh madaxweyne Soomaaliyeed buu maanta ku xukumaa dal hadama garad madaxweyne Muuse Biixna madaxweyne Soomaaliyeed buu ku xukumaa wqooyiga ka madaxweyna hadii la yiraahdo xasan sheekh oo hawiye ateer naga tag ciidanana leh adeer xaq uu xukumaa Muuse Biix hadii la yiraahdo isaaq baa tee halkan dhulbaanta leh naga bax adeer Soomaali waxba wada yeelan mayso nin waliba gurigiisa calaamad sanayaade hadda ma garatay waxaasina wax aqliyad adduunku ku nool yahay iyo wax bilaaadnimadu sheegayso toona ma ahaniyo gurigan ana alehe iiga bax magaalo afar qaybood loo kala qaybinayo oo calaamad la kala dhigayo taariikh xuma gaalkacay ugu filan Soomaali hadda ma garatay waxa weeye nin indhaha iska ridaya waxa la yiri si walba loo sameeyay reer laas aanood si walba madaxweynuhu u sameeyay habadana run hadaa doonaysan ragii maxamed kaayin lahaayee in suluub lahaayee ninka leeyahay lahaa in cali koora lahaa ayaa lagu bilaabay ragii saraakiishaaye ilaalinayay baa la toogtay iskaafkoodi baa la toogtay waa lagu bilaabay isaga ninka leeyahay garaadku wakiilaha dagaalka gala waxa la doonayaa in maxbuusahan loo qabsado gibigoodba maxbuusahan loo qabsado leeyahay naga baxa waxana weeye hadii dhufanta taariikh sub sameeynayo deesiga u taala laakiin anuu taariikh teeriida intaanu qabannay ina kaahin intaanu qabannay baan alla dartii u siideynay alla dartii baan ina kaahin u siideynay waanu qabannay life baan ku qabannay walaal inantay waxad ku taada walaal inantay waxad ku taada aqli waxad ku taada ninkan war anaaba dhulbahanta oo dhaqaali Soomaaliland cunay meel kale meel soo kowaad adigu habar jalaato burcad ku dulmantahay oo bila iskuul ku tahay aniga sagaal iskuul bay Soomaaliland dhistay laas aan u dhistay oo dhaqaatiir bay u dhistay oo baad bay qaadanayeen anna waa dulmanaydo askari baad hayde isiga sagaal Soomaaliland ha kala baxay ala dulman maxaa waa baad dulman dool min la qaadanayo la doodaysa adigu war hede nin la qaadanayo of a trillion dulbahanti of a trillion bay qaadanayeen sanadkii of a trillion adiguna waa dhiig Soomaaliyeed baa daadanaya dhalinyaro Soomaaliyeed baa dhiigoodu daadanayaa tala ma haysan iyo hunguri ka ah deega soo baxa deega soo baxa tala ma haysa haa uga soo baxa tala ma haysa oo kale yaa inaba de dhalinyaro Soomaaliyeed baa dhiigoodu daadanayaa oo dad Soomaaliyeed oo muslimiina baa isdilay oo dhiigoodu daadanayaa ama tala keen ama iska aan hunguri ka ah deega hunguri sheegaya deega gardar haa uga soo baxa haa uga soo baxa tala war hayaa uga soo baxa dhulkooda oo kale dhulkaaga maxaa ku waray waan tabe laakiin waxaan ku sheegay inay ka soo imi ka dhulbahanta inuu ka soo maalaan islaamka
maanta qori lugud iyo buuhood loo isu muuqdaan buuhoodle horumarkiisa waa qori lugud horumarkeeda qori lugud horumarkeedu waa buuhoodle horumarkiisa caynaba horumarkeedu waa laascanood horumarkeeda laascanood horumarkeedu waa caynaba aniga dambu reerka dhulbahanta leeda haddana habar jeclahay hadduu hore u marana anaa hore u maray hadduu khasaarena waan khasaaray horta adigu habar jeclaad tahay dhulbahante mar walba waxaad kula noolaataa inaadeer ilaa inaad deer kaabanahe waxaad kula noolaatay inaad hodal kama soo dejiyo abtiyaal ciidan kale waydi ka soo qaadaynaa waanaynu wada hadlaynaa waxaa ku qilacsan tihiina abtiyaal waanu yeelaynaa godobtiya godob ha qaadan ma kuu sheega aniga kuu sheega anigu qaranka soomaaliland iyo sistamkaasaan anigu qaranka 2030 jiray baan ku nabadgalay ku dhistay system iyo nidaam baa lagu noolaada anigo labadiina dhexdeena wax mataqaana kasoo baxaya ma jiraan. Marka maxamed, waxaan ku leeyahay hadaa adigu fikirkaagaad qabtaa, fikirkiisa isagana inaad u daysid baa haboon. Kala fikir baa waxaad adigu aaminsan tahay, aaminsan isagu wuxuu aaminsan yahay, isaga aaminsan haya walaal. Kaltuuni anigu waxaa ii murugaa, kaltuuni waxaa ii murugaa barreerka madaxda haystay ee ehelu sharafkii habrawal markay la hadlayaan dhulbahanta si sharaf lay ula hadlayaa, reerkaa garxajis markay la hadlayaan si sharaf lay u hadlayaa. War barreerkan aan ka dhasay ee habar jeclo ee xumaan mooye raggan ay diriska yihiin ee isu wada dhaleen iyagoo Soomaalina waxba ku qabin, iyagoo dolar waa dhugeen madaxda iyadu ahaa dolar maydkii ugu dambeeyey maxaa lasoo siiyey dolar waxaa lagu celiyo sharafta laga qaaday. iyagaa Soomaaliland shaqeeyey, iyagaa guryo ka dhistay, iyagaa dhakhaatiir ka dhistay. Anigu waa ka oomanaa dhakhtarka Burco maanta waa aragtay irbada soo iibsa lagu oranaya technical institute ka waa aragtay caruurti biyaha Burco laga cabo kaltuunay haddaad aragto wallaahi biyaha ka qaad goolka ugu biyaha macnuu ahaa badda ka qadaad ee umadeeda laga iibiya. Anigu Soomaaliland way ibaabisay Burco haddaada hal inaan hadlaba oo lascaanood u tago oo dhulbahante u tago xaqba uma lihi anigiiba garfaduub lay xidhaa habar jeclo. Su-aal baan weydiinayaas, nin Siraayo wuu joogay oo madaxweynu ahaa, way isku dhaceen niman dhulbahanta ah, kalshaalo dagaal buu iska dhacay. 200 nin baa ka dhintay dhulbahantay, dowladdana 200 nin baa ka dhintay iyo macaalidii koo dhex qaadayba adoo habar jeclaa macaal waa dhex qaad 200 iyo 200 baa isku dhintay, waa 400 nin baa la isku aasa waa qori lugud ilaa iyo buuhoodle. Niyow si ay ahayd ma garanayo, dadkuna markuu isku deegaanka yahay wuu isfahmaa. In xagga hoose layska fahmay baan u malaynayaa. Cali Jaleel waa joogay ciidamada markaa waxa dagaal gelinaya ninka xagla toosiyo la yidhaahdo, ninka xagla toosiyo la yidhaahdo aad baan u jeclaa siyaasad ahaan. Maalin aan la kulmayna muraadkan ka dooniyay wuu dhameeyey ninkaas. Maalin baan la kulmay, maalintiina muraadkan ka dooniyay wuu dhameeyey. Maalina waan ka helay buuhood la joogayo wuu intuu calmadoola dhigay meel garaad lagu dooranayay dhulbahantay ku dooranayay
بو هولي بان داوري نيكا قوي نغاس اه دي نو خيل عالك مدونه انا قا كسو مال انا انا قا ما حكا ليس ما ما انت تقول نيكا لان ديرو قريانو دخاتير بوغي او و خوغي سكولو او و خوغي عثمان بو هولي اه انا كي اي كا جوغي هلكيسا حبك يمو كينين ما انت ما ريتي دويتنا سي ادق بو هولي يا عجيبه ما انت دويت idinka waxan ka yaabanahay ima kaano nin isaa qabaane ninka raxasna waan ninka ogaadeen inuu waaro wada digno dad koodan daarowdo dhan wiiga xiga umuddo dhan wiiga xiga ninkaas markii geelaygu oomo haddii xaqoodu deyrtag ay ka daado ninka rajis sawa ay waraabiya haddii keyra shiir oomaan kuwa badal baahantay iyo kuwa ciida galo yaacay iyo kuwa ila isku deegan baan nimankii oo xaqayga dayrto hesho ogaaday ku hadal niman weydiiyay nimanka daarooday geelashood iyo koorinayaba halkan daaqaya weliba intii nala joogaan inay degan yihiin geelashini ay nagu soo in guureen waxa tuulayaasha lagu balamiyaa maqaaxiyaha lagu balamiyo ka soo gaaray odayaasho leh nimankaasi waxay u baahdaanba halasi sokorada u baahdaan haddii bari subaxdan maan daamay maanta deegaankiina noogu yimaadi oo dayrta ay xaggeena ka daadi ee kuwa deegaankiigu waa ilaashanaya adiga horta xukuumad yaba ay saystaa iyo dhul bahantee inaan ka aqan habar jeco xukuumaddan iyo dowladdan iyo waxa haysta dhul bahantee haddaanad kala qaban kari in tobankan nin ee fadhiya laascaano toban haboo habar jecaa baa dhalay gurigan habar jecelo aad joogtana tobankan inay meel fadhiya habar jecelo sideed bay dhulbahanta dhalay waa deegaanka iskiisii dhaqan iyo dibcad waa ishtaqaana idinku miyadan kaaf laga adan karin haddii waxba tiri karin xamar walba la caydaan annagu ogaadiin kama cayno waanu wada degnaa sida raggaanu isku dilnaa waanu kala baxnaa geelashoo kala qaadnaa laakiin weliga yaa la arki maysid nin ogaadiin oo cays weligii mid dugaa tii shoshii milyoon ku jiray anuu qabiilada ma hay laakiin ogaadiin aanu cayay mid may markay ku dhaliyeeradiina waxa weydiiyay habar jecelo walay waa kaaga jawaabayaa ah inaad xitaa waa kaay xuntii dhaliyarada kale isaad way way dad dhalid ku beerana waa maxay niman la dheeran ma baqataan waa la aqaanaa inaad si weynaa halkan akhir taaqufka tiin waalkii dhegeysto aan ku dhameeya waad dhamaysatee horta tii siilaayaan kaaga waramaya taa siilaayo annaga khaladka lahayn reer ahaan habar jeclo waayo habar jeclo ilaa iyo 91 maalintii somaliland lagu dhawaaqay annagiyo dhulbahante deegaanka intaa leegay ilaa etoobiya ilaa ceergaabaan wada degna annagu hal tuulo maanaan kusoo durkin dhulbahante hal tuulo kumaanaan soo durkin tuulada yar baanu tuulada yar oo dee meel noo dhaxaysa abaan qodonay tiina wixii ka dhacay waa tii looga siilaayana waa kii baabiiye masxay cagafta geliyey laakiin iyagu dhulbahantu laba tuulo ayay nagu soo durkeen oo labadaba loo ogolaaday midna hay-agaa samaystay midna yaxyaha labaduna intay noo yimaadeen bay nagu yidhaan hagar baana soo eriyaday buu hoodlaal naga soo eriyaday walaalayaalow waan qodanayna qota baanu nidhi hadda ma garad waa xaqiiqa midna yaxyaha qotay midna hayaaga qotay waanu kusoo dhaweynay deegaankayga agtiisay degeen hadda ma garatay horta koob 2-3 sannadood annagiyo dhulbahante dhul maanaan kala qaadin labada tuulee aanu annagu weliba asxaanta ugu soo dhaweynay mooyaane annagu hal birkad ka maanaan qaadin 2-3 sannadood dhulbahante waxay aaminsan yihiin in dhulkooda isaa qaadayo annagu hal birkad ka maanaan qaadin waa 2-3 sannadood laakiin intii ka horreysay tiisi abre wiilka feeri hal kelmad baan ku oranayaa inaadeer mid baan kuu sheegayaa xiniyalla isma dhibaadiyo aalaawin xiniyalla isma dhibaadiyo dhul cidi isma siiso dhulka magaalooyinka lagaa qaaday inaadeer xiniye ahay laysmana dhibaadin intaasaan kugu dhaa weliga halaawin hadalkaygaa dhamaysto tiisi abre iyo tii ingiriiska mid walba dhulka waa la kala qaadi jiray xaqiiqadeeduna way cadda laakiin annaga tan xakamaysay ee aanu sharcigeeda u hoggaansanahay waa taa somaliland
cidna kuma durugno nina dhulkiisa ma rabno taasina accident bay ahayd accident kaasina waa la dhameeyey waana laga heshiiyey maxamarkaas wasiirey u dhameeyey ugu dhameey wada xukuumadda imika joogta waa xukuumad bay taasi tanna waa xukuumadda imika joogta waxaan u taageeray inaan kuu sheegay waxaan xukuumadda imika joogta u taageeray inaan kuu sheegay maxay arintu u dhameeyey ragga maanta hadlaya ragga maanta hadlaya dhul bahante waanu ku shihiidaynaa bay leeyihiin isaaq waanu ku shihiidaynaa ma yidhaahaan xukuumaddaasaan ku shihiidayna iyagoo reerreer noo sheegaya ayay leeyihiin habar jeclo dagaalka waanu uga badinaynaa waanu ku shihiidaynaa anagu markaabti runta makuu sheegaa waxay habar jeclo u wacwac leeyihiin makuu sheegaa dagaalkan horta wuu dhammaanaya yoomal min alayaam si ku dhamaadaba insha allah hadduu dhammaadana meeshan alolxumo iyo godob xun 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 oo gaagma reebta ah ayaa meeshan ka dhacday oo timid ninka habara wal waa iska noqonaya weligeen is arki mayno wiilka ciida gale waa tegaya weligeen is arki mayno ninka habar yoonis intooda badan intan ceeri gaabo mooyaane in kale dib isu arki mayno ninka aanu isku soo hawaarsanayna aanu isku indhabeelayna waa ninka habar jeclo ninka habar jeclo waa ninka aanu isku indhabeelayno siniin miniin aanu isku soo indhabeelayno oo hintana waxa ka keenaya iyo cawcawda waxa weeye waxa dambeeya ee ka iman doona cawaaqiba lilmuttaqiin waxa cawaaqibka uu dagaalkan as a result of this war wuxuu ku dambeyn doono waa geelayaga iyo meeshaanu ka wada cabno iyo cawskayaga iyo is-ugaadhsigayaga halkaasay aabo wiilka habar jeclay odhanaysaa eegata ninkii cirka adigu taad shalay garan weyday warkii tasiyaad barre waa dhaqan habar jeclwaa sasantaaa naga dejinaadeen inaa ninka naga dejin ma qof dumara jawaabeysaa waa sacsantaha inaadeen dhaqan habar jeclo maaha way sharfan tahay caqligu way cis iyo karaamaad mudan tahay waa sasantaainabaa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 a
soo man cabaar ban la joogay waa run dhigaysanaya.